ardada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika ayaa waxa ay bilaabeen wacyigelin ay u sameynayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ka ganacsada tuulooyinka dalkaasi sidii isdhexgal ay ula samayn lahaayeen bulshooyinka ay la nool yihiin. Warbixintaasna waxaa Cape Town inooga soo diray waawariyaheena Maxamed Muuse Nuur Deeqdarajo. kulankani ay soo qaban qaabiyeen ardada Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka dhigta magaalada Cape Town ayaa waxaa ka qayb galay culimadiin aqoonyahanno dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaana ujeedada kulankani uu ahaa sidii loo wacyigelin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ganacsiga ku haysta magaalada Cape Town siday ugu faa'iidaysan lahaayeen waqtigooda iyagoo lagu dhiirigeliyay inay waxbartaan islamarkaana ay maalgashadaan dalkooda. waxaana kulanka lagu casuumay kana qayb galay wafdi ka socda dowladda Soomaaliya. ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka dhigta dalkani ayaa isu xil saaray sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen horumarinta ganacsiga Soomaaliyeed iyagoo keenay madasha kulanka ka dhacayay qodobo muhiim ah, kuwaasoo lagu dooday waxaana qodobadaasi ka mid ahaa sidii Soomaalida naftooda, ganacsigooda, iyo jiritaankooda iyo weliba diintooda ay u ilaashan lahaayeen, iyagoo sidoo kale soo bandhigay qaabka ugu fudud ee loo dhexgeli karo bulshada ay la nool yihiin. waxaana qodobkaasi ka hadlay ganacsade Cabdulaahi Cali Xasan oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cape Town. taa waxaa ula jeedaa marka annaga markaa waddanka aan nimid oo maalinta ku aad timid home faris kaartay oo warqad nagu soo siiyey warqadda kugu qoranta bill of rights uu saxiid sheegayay waa shaqaysan kartaa, waxna waad baran kartaa lagu qoray, waa baxday, waxaa aaday tuulooyin, tuulooyinka waxaa ka talay odayaal dhaqameed ka taliyaan, waa sidii Soomaali baadiyadu kale. odayaashi markaa u tagtay haliinkii waxaa tagtay kasoo qaadnay subax tagtay qofaa guriga ka geysatay maalinta kaana gaabnimaa kusoo guurtay subaxii waxaa lagu arkaa inay dukaan ku furay. odayaasha xaafada kuma yaqaanaan, guru kugu dhegan kuma ogo, ninaa meesha kasoo jeeda isla maalinta waxaa la bilaa waxay ku yimid muxuu yahay who is he what is he doing sheekaa ma bilaa meesha haweenka ku xigaan waxaa lagu falqeynaa meesha khamriga iyo sheekada hortag wuxuu yimid inuu xoolo naga dhaco lacag inuu qaatay baxas waxaan qabaa maadaama laga helay hadda integration kastoo loo sameeyay bulshooyin kala xigi lahaa qodobka koowaad aan kharabiyay inuu kaa yahay aniga tijaaro aan sameeyaa jirto arrintaa la xirirto. markii uu kulanka soo idnaday waxaa tv-ga caalamiga ee mufasir la hadlay gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee gobolka Western Cape Maxamed Xasan Cali wuxuuna sheegay inay sii wadayaan kulamada noocan oo kale ah. waxaana kulanka xiga lagu casuumay Sheekh Maxamed Cabdi Umul iyo qoraaga Soomaaliyeed Nurdin Faraax. caawa barnaamijka aan qabanay waxaan ugu magacdarnay konkororsi oo bishii mar aan qabanno aan bulshada Soomaaliyeed ee Cape Town gaar ahaan ku nool South Africa aan ku wacyigelino haddo marka aan isdhaahno mawduuca markaasi ugu macquulsan bil walba waa qabannaa. waxaan ku casuunaa rag aqoonyahanaa, culimmo, odayaal, waxgarad, ganacsato, intaba waan ku casuunaa. taasna waxay kolleyba ay faa'iido u tahay bulsho badan oo ku nool gobolkan Western Cape oo yacnii wacyigelintu aada ugu liidato. marka waxaan isleeyahay barnaamijkan wax badan ayuu bulshada ka qayb qaatay horumarkooda. maxamed deeq muuse nuur deeq darajo, universal tv south africa.